shirkan jaraa'id maanta waxaynu kaga hadlaynaa waan u qabannay inaynu ku caddayno sinnaan la'aanta, cadaalad la'aanta, caburinta, diktaatooriyadda. Intaba inaynu kaga hadallo ayaynu u qabannay shirkan jaraa'id annagoo ah beesha galbeedka wajaale ee deegaanka. Waxaa la yidhi waxaa bukooday boqor kii habar dugaag, markaasuu ayaa ka soo bixi waayay guriga. Dabeetana waxaa la yidhi ninkii boqorkeedii maxaa helay? Waxaa dee wuu bukaa. Kii ku garaacaba ee guriga hore u galaba wuu soo noqon waayay. Dacwaa la yidhi abtigaa wuu bukaay, miyaanad u gelin? Dacwo ay soo socod wuli libaaco, maxaan kuu soo galaabay tiri abtiga, waxbaba kaama soo noqonayaan. Waxaan u malaynayaa inaanay waxbaba kaa soo noqonayn, maxaan hore u soo socdaabay tiri waxba kaa soo noqon maayaan. Haddii dalku uu yahay mid la wada leeyahay amba deegaanku uu yahay mid la wada leeyahay, waa inay dadku u sinaadaan cadaaladda, shaqada iyo dhibta iyo dheefta ay dhulku leeyahay ay ummaddu wadaagto. Haddii ay ummaddu wadaagi weydo dhibta iyo dheefta labadaba, halkaa waxaa ka muuqda dee inaanu qaran ahayne ay tahay meel reer. Gaar ahaan markaan ka hadlo degmadan aanu ku noolahay, aan deganahay, markaan dowladda hoose ka soo qaado, waxaa taala shaqaalaha dowladda hoose wuu ka badan yahay 300 oo qof. Waxaana wada dega deegaankan 2 beelood oo deegaanku ah. 300 ee qof waxay ka kooban yihiin beel. Ma suurtagal baa markaasi inay dalkaasi noqdo mid aynu wada leenahay? Miyay qanac gelisaa inaynu wada yeelano? Namay qancin. Guddoomiyaha degmadu 9 sanadood buu soo heegay. 9 sanadood beelaha dhexuma ahadi. Beelaha dhexuma aha 9 sanadood. Lex uma aha ee wuxuu yahay guddoomiye reer. Madaxdu waa reer, shaqaaluhu waa reer. Waxaa ka kooban, waxa xafiisyada ka dhisan way farabadan yihiin. Waxaa ka dhisan waa magaaladii dekedda qallalnayd ee Wajaale, halkan ka soo hadlayna. Waxaa ka dhisan xafiisyo aad u tiro badan. Waxaa ku urursan reero keliya ah. Ma aha mid ay dadku dhex u yihiin oo shaqaalaheed iyo madaxdeed iyo dhibteed loo sameeyey. Haddii aan loo sinaaninna, waxaa iman doonta in ay meel reer joogo looga gudbo meel aan reer joogintii. Waa cadaaladda looga baydho. Waxaan halkaa ku caddaynaynaa haddaydaan arrinkaas dib uga noqonin, Wajaale waa magaalo ganacsiyeed, waana deegaan 2 reer oo la wada ogyahayd. Dhulka la wada leeyahay bay ka mid tahay.
haddii aan dheefteed iyo dhibteeda la wada yeelanina waxay noqon doontaa magaaladee reer looga tago. Waxaan leeyahay ha loo sinaado cadaalad darrada. Markaan ka hadlo waxaa ka mid ah waxaa ku jira jeelasha dad muddo dhaafay oo taymkoogii dhammaaday. Gembalaha maxkamadaha xukun labaad haddana waan la ogeyn ugu sii dara inay xukun labaad ugu sii daraan unbay la tahay aniga dee dowladdu inay ogaan lahayd. Haddii aan dadka la ogaaninna waxaa ka timaada dhib aan loo baahnayn mar waqtiga maanta. Waxaan leeyahay haddii ay dowladda Soomaaliland ka carareysa dhib oo ay doonayso dheelitir, waxay maanta maraysaa halkii SLM ka baxday. Wixii SLM ka baxday cadaalad darro iyo diktaatooriyad iyo caburin ayay maanta maraysaa. Haddii aanay dib uga noqoninna waxay noqon doontaa xiisad sii korodho kor sii qaada. Waxaan kaga baxayaa wasiirka arrimaha gudaha, cadaaladda, iyo cid kastoo ay khusaysaa in ay nooga soo jawaabto si degdega waxna uga qabato. Halkan waxaan kaga hadlaynaa tala xumada taalla Soomaaliland dhexdeeda. Waxa weeyaan annagu 140 dhibaato ayaan u soo adkaysanay. Dadka iyagoo la laayay oo la mudqadeeyey sidii hilibka ayaan u adkaysanoo Soomaaliyaannimo darteed aan dabinta u qaniinin oo naan hadalka keenin. Dad waxa weeye ficil keeni kara, aarsan kara, wa hawlubla gudi kara waa nahay. Laakiin Soomaalinimo darteed Soomaaliland jacayl ayaana wax uga keenin. Intii nin ee inan gaalayd halkaana loogu sadqeeyey mashruuc aan waddada laamida waxa kaloon adkaysanay mashruuca dawladdu ay magacowdo oo intii aan annagu gaar u lahayn mashruuc dawladeed laga dhiga dhulkii kalena aan far la saarin. Waa dhibaatooyinka aan u soo adkaysanay. Soomaalinaanimaanu doonaynay ma sahayno. Waxaan haynaa dowladda Soomaaliland min wasiir ilaa agaasime in u lagaga dhex doonayo magacaanu nahay aan ku soo hadlayno. Oo hadduu jaari walaayay, hadduu wasiir yahay, sakhaaladda la dhaafinayo Muuse Bixi ku inaad eerkiya u dhigayo waa waxyaalaha nagu haysta weeyaan. Maaliyaddii dowladda oo gacanta loo geliyay Muuse Bixi oona ani Soomaaliland u sinayn ana waxna ku wada lahayn dhibaatooyinka caynkaasa ayaan waxa weeye intii hore oo dhan adkaysanayn dabinta qaniinsanayn laga bilaabo maanta waxaan adkaysanaynaa ma jirto. Waxaan kaga mid ahaanaynaana ma jirto Soomaaliland. Haddii ay Muuse Bixi iyo intii khusaysaa si degdeg uga soo jawaabi waydo wixii tale ahee nala gudboon ayaanu ku tallaabsanaynaa hadhownayana calaacalkeeni. Inaan odayaasha horeba sheegeen dee waa maqlaysaan waana wax jira sida ay u dhawaaqeenna laga noqon maayo. Dhibaataha meesha nagu haysata dee aad iyo aad baan u adkaysanay. Iminkana waan baraarugnay. Yaanu horta hadalka badin maayo madaxaaba yar xanuunaye. Laakiin murtidaan idiin sheegayaa dadka dhagaysanayo murtidaasoo ah haddaan waxaa wax looga qabanin dee sidii aan weligeed baa u dhici jirtay yaa bilaabmi doonta. Laakiin waxaan inagu dardaaraynaa sidaa si dhaqsale inaad nooga soo jawaabtiin oo aad magaranaysaa wax inaan wax wada leenahay iyo inaad inaguna haysatiin aad soo kala cadaysiin. Dee haddaadna haysatiinna waadna haysateen waanan dee wixii Ilaahayna badan yeeli sidaasaan anagu murtidii ku gabagabaynay. Waxba kamay tegin odayaasha nagu horreeyay waxba kamay tegin. Dhibaataa meesha yaala intaa iyo in ka badanba wuu jirtaa. Intaa iyo in ka badanba waa lagu qabaa. Dadka ciidamada dowladdu uma foofaan bari galbeedba u soo foofaan. Maxay doonayaan ama laba ama saddexay kaxeeyaan oy xidhaan kuwee u soo foofay inay gadan way xidhan yihiin waa run. Dalka iyo dadka looma sinna halkan aan joogno wajahay. Horta horena waxaan anigu ogaa laba beelood xitaa waqtiyadii hore madaa jirayay lagu kala noqonayay
maanta waqti laga dhex qaaday ma jiro, madihi ma jiro, dadnimadii loo sidnaana ma jirto. Dowladda eega halkan ka dhisan waa dowlad qolo, ma garan annagu. Inkastaa haddii dadka iyagan la laayo la dilo, ma tegi karna xafiiska, looma furna badii xafiiska, wax lagaaga qabanaya la tagaa, ma tegi karno. Waxaan ku ooynaawn ilaahayna u samra laka xigii malaha ilaah u samirkii maanta bade inda kalaban arkaynaayo shirki la isugu yimid waa ilaah u samirkii aan lahayn u samra ilaahay wax kala imane tu ka weyna waan rajaynaynaa inay timaado si walba banka iyo wajaar si ka sabo inagu soo mareen si ka saaba sidaan maanta ku jirno ee qaranka qola ahaan haddii loo soo qareensana ay ku jirto welina lagumay soo mari maad garan waxa nagu soo maraysa wax laga warami kara maaha qola ahaan qaran ahaan wax laga warami kara maaha waa mushkilti qofkani ma odhan karna waa xafiis dowladeedna waa la leeyahay ama dowladda hoose ahaato ama dowladda saldhiga ha ahaato ma odhan karno qof ma sheegi karno haddaan sheegna halkooga aad gelaysaa baa la leeyahay maxaad kolkaa u hadlay maa dhaantaa ma dhaanti haatan uga jaale madow halkuu ku joogo iyo mashruuc waad aragteena bira xagga waxba uma dhaafsaysna oo wixii dhankana waa la haystaa waxa leelay carnaga qol annaga intaasaa ciidamada noogu jeebay annaga noogu yiraan kolkaana war beerahani waa beere qarankeen lahayne wasiir uu kaadi uu kaaja maya annaga maad noogtahay ka waa la soo diray wasiirkan waa la soo diray wuxuu isagu awood u leeyahay maahe war hore u qor beera qaran hoola lahaa oo dad shibciga ku noolaayeen baa la qortay futaanudaana war maxaad u qodaysiina ma jirto annaga dhibaato waynagu fara badan yihiin magaalada dhexdeeda berigaba magaalada dhexdeeda dhibaata nagu haystaa dadkii aan horjoogaa ka ahay waxay noolaan waxaan iyo waxaanaana haysta halkeen wax uga qaban karnaa ugama qaban karna badii askarigaad meesha ugu tagtaa ku dilaya sheegi kari mays inanka socda ee reerka meesha ka tegaya yaa wuxuu ku sii lugtuubu doonayaa salam nabigana allahu salaam laga yaabo kulley waxa weeye odayaasha iga horreeyey kulley hadalka way dhammeeyeen ana hadha un looma hadle kulley wixii aanu tabanaynay way sheegeen inaanaan askar u sinnayn inaanaan dowlad hoose u sinnayn inaanaan bankaa lawada leeyahay lawada leeyahay aan loo sinnayn ayaan halkaa ka caddaynanaa ee mashruuc ah waxaa kaloo nii sheegana haddii dowladdaasi wax ka qaban weydo annaga oo weliba eegana soomaaliland sharafteeda iyo wanaageeda iyo dalkaba eegana in badan baan sugnay wixii dambe ma sabranno mana suganno jawaab codha laga soo siiyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qolaalayaal waxaan ka hadlayaa maanta waxa la dhihi haad kacay habeen wuxuu la kac u qabaa anigu waxaan ahaan jiray waxaan la hadlayaa madaxda sare ina biixi maxamed kaahin anugu waxaan ahaa hoggaankii nabadgelyada s l m itoobiya magangalyada ninkii u galay baan ahay anugu god qaran diiqoday waxaa la dacawaa ku magacle shalay maa la soo celin weeyey waxa aan ku kala maqannahay maanta waxa weeye qabiil ahaan soomaalilan waxaan kaga maqanahay ninkii muuqafka gutay ee magangelyada siyaasadeed itoobiya u galay anig iyo ina kaahin maxamed cali waxaanu hayn shan iyo labaatan nin oo keliya waxa aan ka baxnay ee waddanka aanu ku tagnayna waxa weeye waxaa maanta dadka yagan haysta baanu kaga baxnay wajibkiisii wuu gubtay ilaahayna wuu inaga aqbalo waynu hallay dhusheenni soomaalilaan baynu nahay maanta aniga waxa igu nasiib darraa anoo shalay adiga ku ololeynay oo halkaa kuu taagnaa oo haddana maanta qabiil iyo qolanimo aanu waddankii uga baxayno horta waa nasiib darro ta aniga igu darani maanta waa taa war waxaan leenahay cadaaladda ha loo noqdo dadka haddaan la midayn oo mujtamaca mida aan laga dhigin adeer dadka dadweyne haddii loo dowlad ma jirayso dowladda lagu sheegaya waa dadka
hadlay degmada wajale waaxda galbeedka waxaan halkan fariin aan uga diraya maayirka degmada shaqaalaha degmadan gala ama wadada galbeedka wajale saamiga degmada ay ku leeyihiin ma helaan waa maayirka waxay fariintu ku socotaa ma helaan xaqa ay ku leeyihiin degmada wajale dhalinyaradu kuwi jaamacadaha ka soo baxay way joogaan imika inan baalash lahaaba dowladii hoose la qoraya inankii jaamacadda ka baxayna xagga dambe la marinaya yaa war soomaalidu waxay ku mahmahdaa wixii far gudcur la taagay baa la arkaa war dee malaha kuwan hayla salaasaa xukumee maayirka wajaale ma xukumee waxaan leenahay dhagac cadow dhulka hoosa loo eego ha loo sinaado khayraadkay degmadu leedahay wadada laamida wajaale wixii xaggaa ka xiga lagama soo mariyaba bari buu ka maraa waa qodob taasi ta kale halkaa habeenkii dumarka faanuuska lagaga umuliyaa dhakhtar ma leh xanaano ma leh waxaa la geeyaa sribada agteeda islaantii wax lagaga umuliyaba looma hayo kharashaba dowladduna waxay tidhaa cusbitaalaa u dhisan bareef oo u shaqeeya oo bilaash ugu shaqeeya war soo sidaa maaha dhakhtarada kama hayno dumarka degmada wajaale gaar ahaan wadada laamida ka xiga galbeedka waxaa lagaga umuliyaa faanuuska lagaga umuliyaa dhakhtar ma leh daryeel ma helaan farmasigun baa looga soo qaadaayo waagaale waxsiyuun baa laga bixiyaa waxaan leeahay maayirka degmada arrinkaasi si dhaqso ah uga jawaabo degmada wajaalena waan u siman nahay dee laba qabiil baan lahayn waan isnaqaan halkan waxaynu ka bilaabanaynaa tobankii qodob ee beesha reer nuur sida ay beesha uga maran tahay maamulka iyo degmada tog wajaale iyo gobolka gebiley waa kow labo dadkii jidka lagu laayey oo la sii daayey dadkii laayey ee gacan ku dhiglayaasha ahaa loona xidhin loona dilin intii ay xidhnaayaan la xusbiga kulmiyo uuni iska hayey ee aanay cid u haynin laba saddex mashruuca oo in tayadii uun la wareejiyey la qodayna macquulna aanay noqonaynin in tayadana diirka laga qaado oo uu mashruuc dowladeed noqdo inta kalena shaqsiya loo qoto afar nidaamka maanta jira oo si ku tarkifal ah uga sifeeyey beesha reer nuur dhammaan xilalkii ay hayeen mid qaran iyo mid degaanba shan dadka sharci darrada lagu haysto ee xadhigii dhammaystay oo dowladduba mala hadda ilowsan tahay iyo inay mar dambe xukuntay aanlaan kara garanayba lix beesha reer nuur ogolaan mayso in ay ka madhnaato xilkii ay ku ugu lahaayeen waddanka xaqa inay ka fara madhnaadaan ogolaan mayso toddoba ogolaan maysa in mashaariicda iyo miisaaniyadda waddanka beesha muuse looga faa'iideeyo oo keliya sideed hadday sidaasii ahaato wada joogi mayno waddankuna ahaan maya somalilan ee waxaynu u kala noqon doonaa beelo sagaal beesha reer nuur waa beesha ugu dhulka iyo dadka badan gobolka gebiley iyo awdal iyo dhammaanba maroodi jeex toban dhammaan waa in beesha reer nuur gudo iyo
دبدب يمدان شر لوغو باقايو سي اي اوقف صدان ايوه ايوه جايين دام كو ايليه ايوه تشدان ايوه